فنانين ايو ابوانو كا يميد مغالا دا جيجيغا اي عاسما دا دولة ديگان كا سومالي دا ايا لغو سو دوية اي مدار كا عالميغا سيد محمد عبدالله حسن اي مغالا دا كسما ايو سو دوين تا هوبالا دان ايا اغوحا قيب كا احاقار كا ميدا فنانين تا كسما ايو دالين يرو ايا هوين ايا دونا لغو سو دوية اي هيساها داقان كا ايدان تا دا نوعيا دا كالدوان قار كامي دادت كي كسو قيب غلاي سو دوين تا او مداشا كلاها اللي جبلان تيوي ايا سي قروح بادن او سو دوين مرتدا انتون قروح دا بادن آنو سامايني ان داد كي ليگ ايا لفتا ايا تير كون لگا دحيي او نوغا يما دي چيك چيگو يان ربنا اينا نوكو سو دوين نو جبلان حوية جبلان وا دل كي ني لواد يدين كا اسكاله وا ديگان كي ني كو سو دوادا قعما فران ان keen gariirsiyade san malaynaya waxaan halka ku soo dhaweeyayna dhalinyaro nooga timaaday fanaaniinta deegaanka ee walaaladay Axmed Eesh Cala iyo Saagey Cabdiwali Xasan Duux walaalkay Bishaar iyo walaashay Idil Ayrus waxaan leenahay ku soo dhawaada deegaankiini iyo dalkiini iyo magaranaysaa dad ina jecel gar Jubaland aad iyo aad bay magaranaysaa idin taageerayaan hadaanahay fanaaniinta Jubaland waan soo dhaweeyayna welcome baan leenahay maanta waan ku faraxsanahay soo dhaweynta quruxda badan oo halkan ku qabanay oo ku soo dhaweeyayna walaashay Idil Ayrush iyo walaalkeen Bashiir Awal iyo sida kale walaalkay Cabdiwali Xasan Ruux iyo Axmed Eesh Cala soo dhawaada mar labaad mar saddexaad ku soo dhawaada dhulkiin hooyo dhanka kale fanaaniintii iyo abwaanadii lagu soo dhaweeyay Kismaayo ayaa iyagana ka mahad celiyay sida quruxda badan ee loo soo dhaweeyay sidoo kalena sheegay qorshaha imaatinkooda horta waa noo ciid ciid bay noo tahay maasha Allah een waxaan joognaa magaalada Kismaayo ahayd ee waxa weeyaan xarunta caasimadda Jubaland ayaan ku suganahay een ma nihin dad soo socdaalay iyo dad meel ka yimid iyo dad magaalada intii ka yimaadeen magaalada soo kacay dad intii gurigoodii ka soo baxeen gurigoodii yimid ayaan maanta u agnahay waxa weeyaan maaragtay sharaf iyo qurux noo ah in magaalada Kismaayo ahayd oo la kala harin hooyooyinkii dhalinyaradii ciidankii ee kooxihii fanka oo dhameystiran waxa weeyaan dhalinyaro aad u qurux badan oo qalbigoodu wanaagsan yahay wax weyn si qurux badan loo soo dhaweeyay inaan maanta aragno oo Jubaland aanu garoonka korkiisi ku wada dhaanta tumanno aad iyo aad baan ugu faraxsanahay milyan jeer waxaan idin leenahay aad baad u mahadsan tihiin madaxaad noo saaran tihiin kadib waxaan u mahadcelinayaa meeshan ka baramaanada ku hawlan muuqaalka quruxda badan say u duubi lahaayeen maasha Allah ilaa min mobeel ruux haysta ilaa min kamarad aad baan ugu mahadcelinayaa dhaqankan halkan uga mahadcelinayaa wiilasha iyo gabdhaha quruxda badan ee cagta ciyaaraya baan halkan uga mahadcelinayaa mas'uuliyiinta abwaaniinta ururka dhalinyarta hooyooyinka dhammaan Jubaland oo midaysan waxaan leeyahay annaguna waxaanu idiinahay walaalihiin waanu idiin nimidnay maasha Allah tabaarakallah aad baad ugu mahadsan tihiin cadceeda aad baad u mahadsan tihiin cadceeda maxay tolaysaad nagu taagan tihiin aad baan idinka mahadcelinayaa mas'uuliyiin anuna kala qaadqaadani mas'uuliyiin wax walba baan taaganahay dad baa maanta o dhan noo taagnaa sharaf iyo karaamo maanta dee farxad mahadli karo intaan odhan lahaa Eesh Cala baa iga horreeyay inuu iga horreeya maaha intaan maslaatiraay oo aan maaratay isku soo xaraystay marka iga booway marka maasha Allah aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Kismaayo reer Kismaayo kaliya laab dad ahaa anaga maaratay intaan jigjigay la halka intaan soo soconay na sugayay noo diyaarsanaa inaan soo dhaweeyaan maaragtay diyaar u ahaa aad baan horta maaragtay ugu mahad celinayaa waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin dad walaaladanada ah oo aad noo jecel baan runtii aan meesha ku aragnay kulli xubnihii iga horreeyay baa waxyaabi ugu wanaagsanaa yidhi marka hadduu ilaahay ilaado kulli Jubaland waan joognaa hadduu ilaahay ilaado haa wixii maaragtay dambe kulli dib baa laga sheegi doonaa sidoo waan ku sheegay aad baan runtii u faraxsanahay qalbi jilicsan baan ahaa hadalka iskuma naficinne aadna waan u faraxsanahay inaan ooyaan taagnahay Cabdiqaadir Axmed Cali Telefishinka Jubaland Kismaayo.